الله هداد قلت نور الأمريكا أو شيشة هي سيجار كعبتيد أما شيشة هداد عبتيد وإن الكفو قعبتها فملكا غي عرورتها وايو هداد تكتي ميلاها شيشة الوعب أما ميلاها سيجار كالوعب أما ميلاها قاعد كي يقرابة الوعب وهد قلت هاي قبل كمن الصورة أما نور الأمريكا وإن هذا قرقا قوص الله إذا عدوا حيدتك وشيك سارقا قرابة هي شيشة كعب ميلاها كالي وحافظها صوفر يستعى إيه دمر كميلاها شيشد الوعب أما ميلاها بوقا شيشد كعب أما قرابضة كعونا إيه قبل كمن الصورة قارحان من يابوليس إن قريق اللي قيريو أما حافظة أي سئمان سببتو آقا كرونيه أي آوسي بضاريا سومالي دولا آد بيسكو غريسا كرونها أيقو قبي كودي بيا marka karoonaha iska ilaasha dadka qaadkaysiga marka dadka waxaa looga digaya ragga maqaayadaha fariista 24 ka iyo karmalka tv-yada ku daawada sportiga ku daawada ciyaaraha ku daawada ee harhanta u fadhiya sida karmalka 24 ka maqaayadaha ku yaala ragga farfadhiya ama isla farfadhiya ama tv-yada ku daawanaya raggaasi karoone ayay xaafadaha keenaan marka degeysta ama hooyo ama qofka dumarka ayaa looga digayaa ragga xaafadaha fariista inay iska ilaaliyaan ama ninkooda ama xaafadooda haday yimaadaan ay yiraahdaan suuqaha fariisan raggaas aad u fariista 24 ka iyo karmalka iyo ragga garaabada iyo qaarka iyo shiishada cabba iyo dumarka noocaasa waa dadka sida karoonaha marka karoone haday sidaan gurigay keenayaan marka degeysta iska ilaasha ragga noocaas ah ee karooraha waxaa looga digayaa bulshada Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan ragga iyo dumarka shiishada cabba iyo qaadka iyo garaabada cuna oo isku meel ku wada cuna ama meel fariista oo wada taga oo ku wada cuna ayaa looga digayaa dadkaasi waxay faafiyaan crown fairs marka haday hooyada iyo da'a joogta ama aabaha iyo da'a marka walaan leh ka ilaali inay nin garaabo cuna ama qaad cuna ama shiishad cabba ama qof dubaro shiishad cabba ama qaad cuna ama shiishad meelaha ku soo cabba ama gruub gruub shiishada u cabba ama gruub gruub garaabada iyo qaadka u cuna inay yimaadaan gurigaaga because hooyada iyo aabaha ayay barkiiba kow kasinayaan marka walaan leh iska ilaali qof garaaba iyo qaad cuna ama qof bulsho badan ama qof dadka ku dhex jira meelaha dadku ku badan yihiin aad u jooga gurigaaga ka ilaali asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu halkani waa Keisha Show News idaacaddu maanta waxay inay haysaa dadkii shiishada iyo garaabada isla cabi jiray oo xaafadihii u qaybiyey coronavirus marka idaacaddu waxay u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha jooga ama North America ama ha jooga Africa ama Europe ha jooga idaacaddu waxay uga digaysaa dadka qaadka cuna ama garaabada cabba inay ka fogaadaan dadkaasoo aad dadka shiishada iyo garaabada cabba ama garaabada cuna ama qaadka cuna ama shiishada cabba dadkaasoo aad u faafiya baalka liyaahdo karoonaha dadkaasoo meel kasta taagan marka waxaa looga digayaa xaafadaha ama hooyooyinka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan dadka shiishada cabba ama karo ama shiishada marka dhegaysta haddana doonayn in hooyada oo ku joogta guriga ama aabaha ama waalidka haddana doonayn inuu karoona ka dilo dhegaysta qof shiishada iyo sigaarka iyo qaadka iyo meelaha publica fariista waxaana isticmaala ee meelaha taagtaagan walaalle ka ilaali gurigaaga iyo meelaha aad joogtid dadka Soomaaliyeed aad bay isku qariyaan baalka karoonaha la yiraahdo waa isku qariyaan kuna sheegi maayaa waxaad arkaysaa nin xaafadiisii ay qabto ama xaaskiisii caruurtiisii ay qabaan oo dadka kale ku dhex jira marka dhegeysta dhegay idaacadda Keisha Show waxay kuu sheegaysaa dad badan oo aan aad taxadarkooda u wanaagsanayn ayaa jira ee fadhiya meelaha Starbucks meelaha maqaayadaha moolasha Soomaaliya marka dhegeysta haddana doonayn
in hooyada ay oo ku joogto guriga ama aabaha ama waalidka haddii aad doonay inuu corona ka dilo dhageysi qof shisha iyo sigaarka iyo qaadka iyo meelaha public ah fariista waxaana isticmaalay ee meelaha taagtaagan walaalle ka ilaali gurigaaga iyo meelaha aad joogto dadkani waa dadka Soomaaliyeed aad bay kugu isku qariyaan baalka koronaha la yiraahdo waa isku qariyaan kuna sheegi maaya waxaad arkaysaa nin xaafadiisi ay qabto ama xaaskiisi caruurtiisi ay qabaan oo dadka kale ku dhex jira marka dhegeysta dhege idaacadda Kaysi Show waxay kuu sheegaysaa dad badan oo aan aad taxadarkooda u wanaagsanayn ayaa jira ee fadhiya meelaha Starbucks meelaha maqaayadaha moolasha Soomaalida waayo dadka meelaha publicga aad u fariista sida fadhi ku dirirka maqaayadaha meelaha shiishada lagu cabo meelaha qaadka iyo garaabada lagu cabo dadka aad u fariista ee ku badan dadkaasi karooray xabaarsan yihiin marka idaacadda Kaysi Show waxay leedahay iska ilaasha dadka noocaas ah dadka karoo dadka shiishada ku caba meelaha publicga ama ku qayla baqaata ku cuna ama fariista maqaayadaha fadhi ku dirirka ama fariista meelaha TV-yada ku taawada sida 24 ama moolashaba ama meelaha businesska ragga fariista ee siyaasadda iyo fadhi ku dirirka ka sheekeeya iyo dadka shiishada caba iyo dadka qaadka garaabada caba waa dad iska ilaasha dadkaasi xaafadii keenayaan cudurka loo yaqaana coronavirus dadkaasi kuma sheegayaan hadday qabaan coronavirus gurigaaga kugu keenayaan marka dhageysta haddaad tahay ragga